أفر إلهي كم بضو هذو كبضينا أفر ملك عم بضو وحال يري إلهي أفر كم بضو هذو كبضينا أفر ملك عم بضو إلهي بالوت كم بضو هذو كبضينا قبلها كم بضو هذي اللي قفر سون واي ولا جم هرم واي إلهي قبلها كم بضو سبب توه قبله وحيكون في عينهن بالود لأنت هذي قبله بالود برتو وقبله غيرك بالود برتو وما مدي بالود برتو ilmihi yaraa ee reerku gabadha ahaa ay balwad bartaan reerkaas reer lagu reeyo noqon maayo ilaahay gabdhaha balwad naga ma baro hadii aad aragtid gabadhaadii oo rag la qiilaysa gabadhaadii oo meelaha balwad ku cabeysa gabadhaadii oo laamiga balwad la taagan hadii aad aragto waa ku ceeb iyo sumcad xumo sidaa darteed waxaa ku fiican balwad hadii baa laga fursanayn in wiilasho ay bartaan iyaga ku roon oo ku asturan waalidka waxaan kula talinayaa gabdhahooda inay asturaan gabdhahooda inay bulwada ka reebaan gabdhahooda inay bulwada ka waaniyaan oo kala taliyaan gabadhaadu hadday jaamacad aado oo iskool aado oo meelo kale aado oo shugaasi aado wareyso ogow fiirfiiri mar kasta la sheekayso ka waani haddii ayba ku jirto dariiq bulwadeed asxaabta ay raacdo kuwa ay la sheekaysato mar walba iyo kuwa ay la kulantaba ogow inay asxaab fiican yihiin iyo inay kugu xun yihiin boorsada yare ay wadatana waxaa laga yaabaa inuusan meeka ab ku jirin baar meeka abka waxaa laga yaabaa inay balwad ugu jirto ha ka cabsan ee fadlan baar qodobkaas inay fahanteen baa u malaynayaa qodobka labaad ilaahay doqonimo kuma bado hadduu ku badayana corodka reerka kaama bado waxaa la yidhi ilaahay doqonimo kuma bado hadduu ku badayana corodka reerka kaama bado sida aynu ognahay cidda wiilka ugu soo horreeya ee ugu hor dhasha ee marka ugu horreeya la dhalo waa qofka laga sugayo aayaha reerka waa qofka ugu horreeya ee labada qof ee lamaanaha ah ay fiirsadaan waa qofka ugu horreeya ee ilmaha kale oo dhan looga farxad badan yahay badanaana waa qofka ciidanka laga sugo waa qofka keliya ee marka ugu horreysa reerka u dhaqdhaqaaqo iyadoo ay sidaas tahay haddii qofkaas uu doqon noqdo oo qof aan meel kasta aadi karin noqdo oo qof habacsan uu noqdo oo aan dhaamin karin oo aan meel kale aadi karin oo aan dabkii shidi karin oon jikadii geli karin hooyadii caawin karin qofkaas iyo reerkaasba waa jabeen qodobka saddexaad kibir ilaahay kuma bado hadduu ku badayana ninkaaga kaama bado haddii ninkaagu uu noqdo nin kibir badan oo maxay maantao dhan kula diriraya naayaa maanaa saa ay dhihi kartaa maanaa saa siila hadlaysaa maanaa waxaas i weydiinaysaa maanaa hadduu badiyo oo maantao dhan waxaas ku weydiiyo ma fiicna sidaa darteed haddaad aragtid nin kibir badan oo santaag badan oo hablaha la tirsanaya ka ducayso ilaahayna kuma bado annaguna waa kaaga ducaynaynaa sida aan wada ognahay ninku waa qofka ugu badan ee uu qoysku ku taagan yahay marka laga soo tago gabadha oo ah boqoradda reer haddii ninkii uu nin kibir badan oo maalin kasta xataa aan familkii nin baari oo familkii soo booqanaya ahayn oo markaa tiraada hooyaasa aan sanka taagayo lamaane ay dhashay mar walba ku dhahayo maaniga qofkaasa fadlan ka fogow reerkaasna dhismi maayo qodobkaasna inaad fahanteen baa umalaynayaa qodobka afaraad ee ugu dambeeya ilaahay caasinimo kuma bado hadduu ku badayana waalidka kaama bado soomaalidu waxay taqaanaa ama adduunkaba waalid caasiya oo laga boqo oo laga ducaysto laakiin waxaa jira waalid caasiya tusaale ahaan haddii waalidku uu noqdo midaa ilmihii u naxeyn oo u naxariisanayn oo maantoo dhan habaaraya oo maalin walba ilmihii ay darxumo dareemayaan oo qaar derbiyada jiifaan qaar balwadu yeesheen qaarka soo haroo fiicanna uu xabsi ugu hanjabayo reerkaas iyo waalidkaasba waa go-een sidaa darteed waxaa ku ducaysanaynaa waalidiintu inay noo fiicnaadaan ilaahayna waalid caasiya nama bado guud ahaan mahmahyadii aawaday ee ahayd afar ilaahay kuma bado halkaasaa kusoo koobayaa haddii muuqaalka uu kusoo gaaro waa mahadsantahay asalaamu calaykum.